السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تيد قيمة يقدر انت مدنو وحياة مالي نمو خميسة أو لبي اللباتن أغوص هبين نمو جمعة سوغة ليسو كسو دوادة واربحي ندينا ما انت نغا سوغاري قدهان وراركاني دين كهينو أمكو بلابي تو بيايا وحي ديار قلو بلايران اغو جرتاسي دي مال انك بري طولة اللو بيري لها انك بدن لح مليون او جيد amma dira ka soo deegaanka Soomaalida laga beeri doono 2.5 bilyan oo geed barnaamijkan dir beerista ayaa waxa si wada jir ah dhamaan looga beeri doona gudahaan dalka oo dhan isla markaasina waxa ra'iisul wasaare ku xigeenka mudane Aadan Faarax ahna madaxa xarunta dhexe xisbiga barwaaqo bartiisa soo dhigay qodobo kala duwan oo ka hadlayay barnaamijkaasi raadreeb ama barnaamijka cagaaran kaasoo la rabo in gudahaan dalka oo dhan laga beero hal maalina ayaanu ku beeri doonaa ayaa waxa ku beeri doonaa 6 milyan oo geed oo dhira kaasi oo gudahaan laga beeri doono deegaanada dalka isla markaasina ay bilaami doonto abaara 7 daruurnimo haddaba barnaamijkan dhir beerista ayaa waxaa guud ahaan diyaar garow ballaaran laga sameeyay deegaanada kala duwan ee dalka sida deegaanka Oromia deegaanada guud ahaan ayaa diyaar garow ballaaran laga sameeyay si barnaamijkaasi loo fulin lahaa iyadoo deegaanka Soomaalida oo sidoo kale u diyaar garow ballaaran u sameeyay xafiiso kala duwan ay 28 toola dhirtaasi ay beerayeen gudaan magaalada Shiniile ayaa iyaduna sidoo kale laga beeri doonaa barnaamijkaasi dhir beerista hospitalka magaalada Biki oo adeeg fara badan u haya bulshada qaybeeda kala duwan ayaa halkaasii waxa laga sameynayaa ballaarin adeega degdega kaasoo wax weyn ka tari doona baahida dadka adeega degdega loo fidinaya ama emergency-ga waxaana nooga warbixiya howlwadeenada halkaasi oo gudaan ka warbixinaya ballaarintan lagu sameeyay cusbitaalkaasi magaalada Biki. Mashruucu aad buu fiican yahay, si fiican buu socdaa, waa min jersiga oo dhan. Marka wuxuu ka kooban yahay 20,000 qol, marka jiifkiina uu leeyahay, dhiiggi uu leeyahay, jajabkii waxoo dhan xaggana la keenaya. Innakana si fiican buu socdaa, muddo dhowna wuu gabagabeynayaa. ilaa msu ka kooban qolka ilaa dhowr iyo labaatan ayuu ka kooban xildhiba Fadxiye Axmed oo ka tirsan golaha wakiilada shacabka heer qaran ayaa kulanla yeelatay shacabka degmada Ishaac ee gobolka City. Xildhiba Fadxiye Axmed oo ah gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada shacabka u qaabilsan dhinaca horumarinta waraabka dhulka joogiisa helo iyo ilaalinta deegaanka ayaa waxay kulan la yeelatay qaybaha kala duwan ee shacabka degmadaasi ay shaca iyadoo bulshadana ka dhageysatay tabashooyinka jira iyo su'aalaha dhinaca horumarka kaabayaasha dhaqaale iyo maamulka suuban iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Kulanka bulshada kadib, Xildhiba Fadxiye Axmed oo ah gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada shacabka u qaabilsan dhinaca horumarinta waraabka dhulka joogiisa hooseeyo iyo ilaalinta deegaanka iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee ku weerinaysa socdaalkaas iyo qaar ka mid a maamulka degmada Ishaac ee gobolka City ayaa soo kormeeray adeeg bixinta xarunta caafimaadka iyo dhismaha dugsiga ay dhisayaan hay-adda Mission for Mission iyo waliba sidoo kale shaqooyinka tabarucaadka bilaha xagaaga ee xarunta degmadaasi Ishaac laga fuliyey. Waxayna ugu dambeyn dhir beeris ka sameeyeen barxadda weyn ee madasha kulamada degmadaasi Ishaac. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sidoo kale ka qayb qaateen oo ay si weyn uga qayb qaateen dhir beeristaasi isla markaasina waxay qayb ka tahay barnaamijka cagaaran ee raadreeb gudaha khiyaarteeda qiima iyo qadar inta mudan oo waxaa beri la filayaa in guud ahaan dalka oo dhan laga beero dhir beeris isla markaasina barnaamijkaasi cagaaran ee laga fuliyo guud ahaan dalka oo dhan waxayna ka mid tahay barnaamij dhaxal reeb ah oo shacabka lagu barayo faa'iidada ay dhirtu leedahay isla markaasina looga hortagayo isbeddelka cimilada. Gudaan waxaana halku dhig looga dhigay aan si wada jira u beerno si aan mustaqbal iyo sidoo kale aan uga tagno. Gudaan khiyaarteeda qiima iyo qadar inta mudano intaas ayaan ku soo afmeerina warbixinteenii koobnayd. Haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna waad ku maasantay la joogitiina. Talee kulanti dambe, amaana Allah.